dawadayaal barnaamijka tusmo oo aanu kaga hadalno hawaayaha nolosha bulshada waxaanu todobaadkan kaga hadlaynaa saameynta nololeed ee gudniinka fircooniga ah ee uu ku yeesho haweenka. Wasaaradda diinta iyo wqaafta waxay todobaadkii hore soo saartay fatwo ku saabsan gudniinka hablaha, waxaana mamnuucday gudniinka fircooniga ah. Fatwo ku saabsan gudniinka hablaha iyada oo ay muddo badan soo noqnoqotay hadalhaynta iyo ka hadalka gudniinka fircooniga ah ee hablaha iyo waxa ay shareecada Islaamka ka qabto, kadib markii ay wasaaradda diinta iyo wqaafta Jamhuuriyadda Soomaaliland aragtay isla markaana deristay waxa ay diinteena suuban ka qabto arrintani, kadib markii ay wasaaradda la tashatay culimada dalka iyo dhaqaatiir aqoon u leh caafimaadka, waxa ay wasaaraddu soo saartay fatwadan hoos ku xusan: kow, in gudniinka habluhu ee sharciga ah yahay mid waajib ah iyada oo loo gudayo qaab waafaqsan shareecada Islaamka sida ku cad nusuusta iyo madhabta shaaficiyada ee lagaga dhaqmo dalkeena Jamhuuriyadda Soomaaliland; laba, waxaa xaaraan ah oo dembi ah gudniin kasta oo aan waafaqsanayn ama khilaafsan gudniinka sharciga ah ee kor ku xusan, kaas oo dhaliya ama keena googoyn, tortoris sida gudniinka fircooniga iyo wixii la mid ah; saddex, gabar kasta oo la kulanta gudniinka fircooniga waxay yeelanaysaa magdhow ku salaysan hadba intuu la eg yahay dhaawaca ama gabadfalkas loo geystay; afar, qof kasta oo ay ku caddaato inuu ku kacay gudniinka loo yaqaano fircooniga waxa uu mutaysanayaa ciqaab ku salaysan hadba intuu la eg yahay gabadfalka uu geystay. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya, wasaaradda diinta iyo wqaafta waxa ay baaq u diraysaa dhammaan waalidiinta, ururada bulshada rayidka ah iyo kuwa dawliga ahba ee ka shaqeeya wacyigelinta iyo joojinta gudniinka fircooniga ee loo yaqaano FGM-ka inay dhaqan geliyaan fatwadan oo ka soo baxday wasaaradda, isla markaana ay ka feejignaadaan in ay cid kale ka qaataan fatwo aan waafaqsanayn ama aan ogolayn wasaaradda diinta iyo wqaafta. Ugu horreyn, bal aan eegno saameynta uu nolosha haweenka ku keeno gudniinka fircooniga ahi, waa inooga warramaysa Dr. Sahra Caydiida Cabdilaahi. Gudniinka fircooniga ama gudniinka waxa la yidhaahdo waa xaalad dhibaato badan buu keena hablaha, gaar ahaan hableena Soomaalida oo ah kuwa ugu badan itcaadiyada lagu sameeyo. Haddaynu ka hadalno saameynta ku yeesho, waa labaa loo qaybiyaa, labadaas waxay noqdaan mid dhow iyo mid fog oo inanta mustaqbalkeeda saameysa. Ka dhow ee uu ku yeesho waxaa ka mid ah baqasho inantii gelaysa, baqasho fara badan baa gelaysa, baqashada gelaysa wax weyn makala yidhaa, waa lagu gudaya, way baqanaysaa. In xanuun isla markaa imanaya, xanuun baa imanaya, dhiigbax baa ku imanaya meesha, waayo islaantan qalaysaa, hadee aqoon waxaan wax la qalaba ma yarago, meesha way qalaysaa, dhiigbax baa imanaya. Isla markaa xanuunkaas meesha yimaaday ee la jeexay, dhiigbax yimaaday, kaadii bay ku dhigaysaa oo ma kaaji karayso. Cuntada way ka joojiyaan, waxay dhahdaan meesha caabuqayso cuntada ka joojiyaan, markaa nafaqo daraha ayaa halkaa kaga dhacaysa, infection fara badan bay qaadaysaa, hadhowna shoog gasho, xaalad dhimashaba gaadho ayaa laga yaabaa. Kaas waa mustaqbalka ka hore ee dhibaatada saameynta. Ka mustaqbalka ku yeelanaya waxaa ka mid ah waxaa sameysma wax la yidhaahdo infibulation cyst. Cystiga waxaa la yidhaahdaa waa wax meesha ka sameysma, sawirkeeda waan kusuus doonaa, waa wax weyn bahal weyno meesha markay xidhaan diirka isku tolaan ayaa dhexdiisa dhidid fara badan baa ku uruura, dhididka fara badana ku uruura wuxuu sameysma wax weyno biyaah oo kale oo soo laalaada. Kaasaa cysti la yidhaahdaa. Cawaaqib xumana uu ku yeeshtaa inanta marka la guursado oo kale waaba laga shakiyaayo, ragga qaar baa yidhaahda gabadhan malaha inanba maahe waa nin, sababtoo ah sawirkana uu eegaada sidii rag. Maxaa la yidhaahdaa yin infection soo noqnoqdo oo meeshii ku dhacaya, way meesha way dahaadhanta, waa meel la tolay oo weliba si xunta qofa waxba toli garan inuu tolay. Infection ku dhacayo xubnaheedii taranka ee kale,
dhibaatooyin ka fara badan buu ku yeeshaa hadhow dhalmadii oo iyaduna taa ugu darana meesha waa la jeexaa meesha la tolay baa la jaraya ilmiga soo mari karaayo dhibaato ku noqonaysa marka la jaro hadhow toole ee ilmuhu soo baxo madaxiyo ka ugu dee hawsha badana markuu soo baxo hadana kadib waa la tola maalin kasta inantaas uu mulaysana waa la jaraya marka la jaro soo baxo hadana waa la tolaya hadhow tooladeedna inay meeshiiba go'do oo hadhow toole la saxaradii isku furantaa horta aanu dad badan waan arkay waxaana ku leeyahay fabulation system baa la yidhaha ma waa dhibaatada cawaaqib xumaad ka timaada maxaa la yidhaahdaa gudniinka oo galka biyuu ku jiraan sameys maayo halkaa la tutolay ka sameys maaya kaasaan in badan kula kulanaa waxay gaadhaa heer inanta gurigeedii iyo guurkeedaba ku weydo tusaale ahaan gabadh bembiri la kulanay 2014 meelahaas ahayd dhakhtarkaana loogu keenay sababtu loo waday gabadhaas waxay ahayd waa labeeb baana lagu nacamta labeeb waxaa laga wadaa waa nin iyo gabadh isku jira kadib markana anaa kliniga markaasaan jooga meesha waa lay keenay waan eegay markaan eegay kadib dhakhtarkii baa la sii suugay dhakhtarkina waa eegay gabadhu waxaan aragnay waxaana aanay ahaynba dee waxaan iyagu sheegayeen laakiin taa cawaaqib xumaa ka timi gudniinka fircooniga ahaa kadib markaan wareysanay waxaan ku nidhi anagu markaa war uma hayno waxa dareerku u wada socdaan laakiin markaan ku nidhi waxaan wax saas gudniinka keena waana laga jarayaa dhibaato badan waqti badanna ma qaadanayso daweyn way qaadanaysaa shaleey ka bogsanaysaa kadib ayaana loo warramay oo lagu yidhi inantan markii ninkii loo hooyay ninkii wuxuu gabadhu ma waaba nin sababtoo ah waxaanay leedahay kadibna anu gabadhan ma qabay gabadha sidii gurigeeda looga soo saaray oo ku burburo dhibaatooyinka maalin kastaan la kulano waxaa ka mid ah xaydka waxaa la yidhaha dumarka dhiigga ka yimaada uu ku istaaga hablaha mararka qaar dabadna inantiyoon dhiiggiiba ka imanahayn oo waqtigeedii dhaaftay ba hooyadeed waxay u malaynaysaa inay inanti uur leedahay way ka shakiyeysaa sababtoo ah inantii dhiiggii ma imanay mar hadan dhiiggii imana uur baa laga shakiyeeya deedna hooyadii baa ku keenaysaa inantii dhulka isla dhacaysa halkan muxuu ku soo buurnaaday ay ku leedahay inantii dhiiggii kamuu imanin halkana way buurantay uur bay leedahay hadhow markaad eegtay kombyuutarkii wixii la saaray maxaa la arkaya in dhiig halkan ku quruura sababtoo tolniinkii iyo dhibaatadii u geystay ogeed meel uu ka soo baxayba waayay hadhow markaad hadhow deedna dib haddana meeshii loo furay oo deedna meesha marka la furo haddana laga baqanaya meeshii isku timaado oo haddana dib looga shaqaynayayo qalab loogu talagalay la gelinayayo la odhanaya sanado inantii inta la guursanaya ha ku ilaalisa meeshii kiisaskaas kalena la kulana alxamdulilah wasaaradda diinta oo qaafkuna dee fikirkii dadkii la qaadatay walo dhibxii halaga tago dee waa dhibaato dhibaato inan loo geysanayo dee waad idinku food garanaysaa dhibaato qof la dhibaataynayo markaa waxaan odhan lahaa dee hooyooyinku ha iska daayaan waxa hooyo waxa ka qayb qaata waa ayeydii waa hooyadii waa ehel intii dadka u ahayd dee ilmo qof yaroo la dhibaataynayo mustaqbalkeedii nolosheedii la dhibaataynaya dee maxaa akhrina waa la weydiinaya waayo qof baa la dhibaataynaya waxaa laynaga xaaraantimeeyey in lagu sii socdo maaha kana waxaan la dee waxna laga tago halaga tago hala waa dhaqan soo jireyno way adagtay si mar keliyata siiro loo gaarsiiya way adagtay laakiin qolba si in maanta kale alxamdulillah meel fiican baa la maraya berina way kasii fiicnaanaysaa taasi waxay ahayd Dr. Sahra Ciidiido oo inooga warramaysay saameynta uu nolosha haweenka ku keeno gudniinka fircooniga ahi Sheikh Maxamed Sheikh Ismaaciil Awlibaax waxa uu ka mid yahay culimada Soomaaliland waxa uu ka warramaya waxa diinta Islaamku ka qabto gudniinka fircooniga ah waxaana uu tilmaamayaa halkaan la rumaysan yahay in uu salka ku hayo waxay ka qabtaa diintu gudniinka waxay ka qabtaa shariicadu gudniinka la yaqaan loo yaqaano sunniga marka gudniinku waxa inaga caadadeena ahaa oo soo jiray oo in badan soo socday haddana socda gudniinka loo yaqaano gudniinka fircooniga ah gudniinka fircooniga waa dhibaato weyn waa dhagar weyn oo dadka weeqday in badan quruun fara badan kumaa kun sano ayaa uu soo jiray waxaana loogu magac daray daaqyada weyn ee caalamka soo martay ee ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka qabtay ee ilaa yoomina hada aayad looga dhigay ay jusadiisii iyo uu sii joogo baktigiisii kolka ninkaasi oo ahaa ku addoonsada dadka wiilasha laaya hablahana daaya hablaha waxaa u daynayaa maaha inuu dar yeelayo cadaab iyo ciqaab iyo dhibaato ayaa ku samaynaya laakiin marka loo nisbeynayo fircoon ee laleeyay gudniinka fircooniga ah fircoon waxaad arkaysaa in uu isagu ka taxadirayay oo gudniinkan hadduu jiray uu soo jideeyey inaanu dhalan wiilka uu ka baqaya
ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون كإله سبحانه وتعالى وحلوا الشيغي عددوا الشيغين أما كهان كيسو أو الشيغي أما الله قل هيوضي إنه ويل كسو بحي دونه ريبن إسرائيل ويل كاسين ملك كيسا وزولين دونه نكا فرعون كبري وحكستا ليل حتى أولو هي ذي الشيكتين ربي سبحانه وتعالى تي أو كبغي ودنها فرتكو هي هي إلهي أولي سبحانه وتعالى ونمكن لهم في الأرض هو سندونينا إن وحتصنه وحي كبغيان أن تصنه تبدنا وحد عاي نكي وصلا وقبغي إن أو سور رغي سنددن بصوبح يويل كي أن كبغي إن المكة ستوء ريبن إسرائيل ودشا هلا صور شيكو سلو دلو فلو دكريو هو اونو اونو قون كوكوسوس على فرعون لوغا بغايو إلهي بدا عالم كيسكالي إلهي بكوتا صرفايا قولكا برتي وحو كل من لها قفكو أيا لغو بدبادين يا نبي الله موسى عليه السلام سغو ير يسغو وين انتبه ووحينا إلى أم موسى أن ارضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إن أرده إليه وجعله من المرسلين وحي الهامة هي إله سبحانه وتعالى أي قلبك هو يدي موسى يكتوريا هذا أبغضه إن بدأ إسكجري ذو تابوت كأكل ذو بدأ سنة حقاته هنقضي فيه في التابوت صندوق نحنك فقضي فيه في اليم أمر هذا بدأ كود كريد فليلغيه اليم بدأ أمر بيقفته إن يدل دي بدأ وتوريسا هذا هو حامر قبل ولي أخذ عدو لي وعدو له هذا هو خلاص القضية كوري جيبا لغو كوري فرعون المحيار قولكو ايغو فرعون ليسه فرعون كما هاي كاريو تبندتي واتكينتي حدنا مركي دنبه انو الهي بدي اوكار الجحن ويو الهي موسى عليه السلام هلكي حدنا لغو هلاغ فرعون فرعون نكاد بلايد ابوها خرنيق قرآن كما شيغيو وقتيق ما شيغيو لكن ووحا صو مري عدي اللمد وددي سقادنا اللمد كون نقريسو هذا فرعون كاسب وها كاس الله قوم قادري أفريقيا دن يسقى دي هايستي أفريقيا دن هرتا يسقى هايستي أو حكومة يي أو وحدون ثم أشرك تي وحدون أنا كجي سي تعدي أه إن كاسوا جريمة وين ودم بوين شريعة ذو إن حبناها ترنكا جبرنا أما رجع لجو تعديه أنت به وحرام يشك هدي لجو تعدي أنا بلاش لجمر دي جناه وحلو قاعد أرشجي iyo aan wixii qofkaas uu geysay qofka ay dhibaato ah aan ka islaamiga ka hadlayna waxa weeye ka sunniga loo yaqaan ka sunniguna meel yar uu ku jahaysan yahay sunniga kulkaad eegto madahibtu way ku kala tagsan yihiin madhab wuxuu u qaba horta erayga sunni la yiraa ee dadka inta badan is dhaxgala sunni mar sunna iyo faral ba isag yaala sunna iyo faral ayaa isag yaala salaad sunnana way leedahay faralna way leedahay marka waa ag yaalla sunnahaasi faral marna kitaabka iyo sunnada la yiraahdo kitaabka iyo sunnada waa shariicada islaamka uu tan looga jeedo waa taa faral laga tagay iyo xagaamaha sunnaha yaana diinta ayaa jireysay oo xadiiska jireeyay macneeyu weey halka een aimo hukumi dhahay imaam axmed oo kale waxay u arkaan wax hadii la yimaadana iska u fiican hadaan la raayimana wax dhiba ku jirtaa inay jirin imaamul shafi'i madhabkaana uu ku soo caana maalay ee rageena iyo dumarkeenu intaba u garanayo ee soo jireenka ah ee aan cibaadadeenu ay ku saleysan tahay waxa weeyaan madhabka shafi'iga madhabuna shafi'iyu waxa ay qabaan in waajib yahay gudniinka fir'aawniga oo lagana ilaalin kareyn maalinta dhaweeyd baaq weyn ba ka soo baxay wasaaradda diinta oo qaafta agaasimaha guud oo sheegay in ay qaadan dhigtayna BBC-du oo aad wada maqleysiin oo la sheegay in sida siyaasadda uga taala dawladdana lana doonayna dalku inuu ku socdo gudni fircooni wax la yiraahdo ma jiro cidii lagu sheegana in lagu qabto oo lagu dhibaateeyo dhibta ay dadka u geysteen looga qaado waxa ay yeeleen ayaa laga marmaan ah laakiin ka sunniga cid doonaysa in dhagaha laga fureysto ama la iska daayo madhabkeena aan ku dhaqanahay ee aan baranay ee kutubteena haysana waa inuu yahay in aan laga tagi karin madhabkaas sunnigaas
سادر تيدو حوي يا رصد دمر كواحد نسوي جدنا إن جدني كفرعون كفرها كل جرا هنا كبحان هنا إله وطوب كينان هدي أي وحيلين أي وجيستين ولقولي هي هنا عفيس كطلبان هو ويجرنا يعني أي وتجان هو أي رهدان ده نفط عسى ما نرو جينه هنلاقي دافع and سوني كنا سلاسة أيها سدولة دينوشكتي علماء دينو أي نصو صارتي إن بدأ وزارة الدين تي أو قافتنا أو هول كشيء تقوان كنا لصو صاري سلاسة أيها دبينا أي نقو أنا أو أنفس عناينا خدبينا أن أن خلق مدور بيد الله تعالى بل مركنا دا وضيالا عن إغنو قار كمي دا هاوينكا أو كديبنا يفكر كودا كو أدنى إن لچوچي قدنين كفرعونيكا هدا فكر كي يخدي تو قد وضع علمات قصو صارتي قدنين كقبدها أرطرنا هاني نوات لابو ينو لقاضي من أرانكا راسمال لنقاضي ما دام أو لقصو قدبي حالة دادك مركو راي قصبناين لنا عديه لكن كفكر أهان تيدا أنوح أدو تاقر صناعين لغا وضع تقا قدنينكا ما دامو بدنين كفرعوني كلية أي علمات أي قايحين صبوا كمد أه نوعية بدنا بدنين كأه ومركا سنة هلفت يدي يدو دبرشدو أي أرمي سنة سميسانا لكن سمي فرعوني كحليرا فرعوني كيو كلا أي سميانيا مركا نسول وينيا وحانا كعد سنها فلإنا عدايا سنة السحرة تنتي سلام كوكشها إسلام مركا أنا وقد بدنا نصوص عروحا كمد هيد إن قفكي دي كنت لحتى أو كله أما فرعون وقصمي أو كله إن مغرم لك قاضي مركزه كان حرق قابات كيدينا بل إن إيه دنا اللي وافق يا نصوص عرب بسم الله الرحمن الرحيم ما جاي وهو ذم حمل علي إن قان كان قصص عرب في منطقة سيرة الدين كي وقفت أنا يعني غرها عصام هاي ويبنين كفرعون بيقول وها واحد دبتك هاي ستة هذولها حق عصام كم كل أبو أتون غرها عصام هاي هدي لو بدك ما نروح نقول هاي إن المقام سيف عيدا يهدي تونا هذول إن شاء الله talla aan waxaan soo jeedinay bulshada reer Soomaaliland in ay ku dhaqmaan talada wanaagsan ee loo soo jeediyay diinta iyo qofka bismillaah magacaygu waa Naciima Cabdihaybe aan hadda ka dib ta fikirkayga ee dawladda Soomaaliland go'aanka ka soo saartay gudniinka fircooniga harto ku waxaan u hambalyeynayaa ee wasaaradda diinta iyo qofka go'aanka ka qaadatay ee shan toqodob ay ku soo saartay ee gudniinka fircooniga ee waxaan taageersanahay harta oo in badan ba aan suugineey riga abagu aan qashada qaadashada ay ka qaadatay in ka qaadatay dawladdu alxamdulillaah ma tuu lagaa natiijadii ee hambalyeynaan markii hore wasaaradda waana ku raacsanahay riga waana ku waafaqsanahay in gudniinka fircooniga ee dumarka ku hay dhibta badan ee dhinac kasta ka gahayay ee maanta laga qaatay go'aan anigu liba waxa la yiri sunnaha waajibka bay dawladdu tiri inay sameeyaan محلنا كوه بنتو اللي بكاسة حتى لجسي تيجي كرو ونسو نم مأكد هين عم بس نقعد ونهاين أيه من قرن هاد دمر كحتى اللي قد دايو لكن وحنا سنة دينتين وناجس الحمد لله تبضنا يجع علم بدن أيه صوص عرق أنكا ونون وهم بليانة يا هذا أنت لك ديبتو تلا ذاك ديبيني وحكم ذا كو هرتا شن تاخد بدولة صوص عرتي إن الجرب استاجو damaan lagu taageero si loo sharciyeeyo amba sharciyada ku baarlamaanka soo gooyay ay noqoto lagu taageero wasaaradda damaan shanta qodobii dawladda soo filisayna hooyooyinka iyo dadkii sameen jiriba damaan ay qaataan dad oo gaasmanay noqdaan intaas ayaan daawadayaal ku soo gabagabeynayna barnaamijkii tusmo aanu todobaadkan kaga hadalnay saameynta nololeed ee uu ku yeesho haweenka gudniinka fircooniga ah wa muqaal doobidii Khadar Cabdi Haaji iyo Maxamed Ismaaciil Xamdulloy ku dhaafay tan iyo kulanti dambe nabadgelyo.